بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينة مروين بكسر لواذا ورقتي عالمك نوصل عليه هل كان وايدا عدا متشرنك صوت كويس صوت لواذا مدينة مروين. kulanka oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. kulankan oo looga hadlayo muddo dhowr maalmood oo ka soconaya Gaalkacyo arrimo la xiriira xoojinta dimuqraadiyadda maxalliga, dhismaha nabadda Gaalkacyo iyo dardargelinta doorasho qof iyo cod ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo gudoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo. ugu horeyna furitaanka kulankan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. waxaa sharaf weyn oo ah inaan ka soo qayb galno kulankan muhiimka oo diiradda lagu saarayo xoojinta dimuqraadiyadda, dhismaha nabadda ee degmada Gaalkacyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowladda Soomaaliya. waxaan marka hore bogaadinayaa qabanqaabiyaasha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha u istaagay ka doodista mustaqbalka dimuqraadiyadeed iyo nabadeed ee degmada Gaalkacyo. gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Dr. Badal Liibaan Maxamed ayaa isna ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulankan. inclusive xilliyaada oo ah in wax loo wada dhanyahay iyo sidoo kale governance accountability in dowladdeena hadda oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo degmada in lala xisaabtamo wala weydiiyo adeegyada in wasaaradaha kala duwan lala xisaabtamo sidoo kale wax la reduce grievances waxa waaye in dowlad dimuqraadiyaddu waxay hoos u dhigtaa dadku inay xoogaa ay tabasho ka qabaan nidaamka dowladnimada. dimuqraadiyaddu marka waa shay aad iyo aad u muhiim ah. sidoo kale nabaddu dimuqraadiyadda kaligeed ma taagnaan karto, nabadduna kaligeed ma taagnaan karto. nabaddu sidoo kale waxay u baahan tahay in loo dhan yahay oo inclusive iyadoo la mid tahay social justice bulshada dhexdeeda cadaalad loo falo. maantay waxa laga yaabaa dadka hadda opportunity-ga u helay training-kan waxaa laga yaabaa in qof qaar uu dhaliili karo laakiin sida saxda ah waxay tahay bulshada qaabka lagu soo xulay si cadaalad in dadka loo soo xulo. ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure ayaa si rasmi ah u furay kulanka isagoona ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlayo muddada uu socdo. la socotaanba afartii la soo dhaafay shaqooyin fiican laga qabtay oo ugu horeysay magaalada aad joogtay Gaalkacyo oo golihii deegaanka ogeydeen inaad dabcan waqti taageliseen dad adinku soo xulateen keensateen ka bacdina ay doorteen maamulkii aan aaminsanahay runtii maamulka laftiisa inta uu shaqeynayay inuu ligu ahaa hufnaan iyo isla xisaabtan iyo in bulshadu qofkii hadduu qaldamo ay sixi karaan maamulkoodana wax u sheegi karaan. waxaa intaas ku lamaan runtii dowladnimada casriga marka la fiiriyo wax kasta bees u ah in la helo runtii nabadda dabcan waana run oo nabad haddii jirin wax kale dhan lagama hadli karo. marka alxamdulillah nabadda marka la fiiriyo runtii shaqo fiican laga qabtay ilaa xad fiican waa la soo gaarsiiyay. 4 sano ka hor qof kasta wuu xasuustaa sida markii aad u safraysay Dhuusamareeb oo xaaladdu ahaan jirtay maantana sida ay tahay waa loo jeedaa. waxa intaas sii dheer dalku hadda wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. waxaa la rajeynayaa bisha 6aad ee sanadkan in doorasho runtii qof iyo cod ah xor iyo xalaal ah la qabto taasoo runtii ay hordhac u tahay kulamadan oo ah kulamo joogto ah oo sii socon doona oo la rabo bulshadu inay noqoto kuwa aayahooda ka fakara. wax badan la isdhahaayay oo runtii aan dhanka odayaashaba ahaatee go'aanka qofka gaara xildhibaanka aan leeyahay ama golaha deegaanka waxa laga yaabaa 2 qof 3 qof inay go'aanka gaari jireen. maanta arrinta halkaas waa ka tagtay. waxa laga yaabaa in 1,000 qof qofkii keensada 1,000 qof qofkii haystaay xaafad x 1,000 qof qofkii ka haystaay inuu gola deegaan noqon karo. marka anaga waa la joogi doonaa maalmaha doodaha socda. waxaan rajeynayaa insha Allah inay si fiican iyo qurux badan ugu soo dhamaato. waxaan rajeynayaa idinku inaan runtii aragtidiina ugu biiri doontaan.